Ha kulan ballaaran oo lagu taageerayay dhismaha dhammaystirka maamulka galmudugga ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, sida warkaanu ku faahfaahinayo Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen xildhibaan Cabdixakiim Macalin, ugaasyada nabaddoonnada, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada cayir ayaa lagu taageeriyay dadaalada lagu dhammaystirayo dhismaha maamulka cusub ee galmudug. Ugaas Cabdidaahir oo furay kulanka ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in loo midoobo sidii looga shaqayn lahaa horumarka. Horumar baa idiin bilowday, nolol idiin bilaabatay, faa'iido adduunyaa idiin bilaabatay. Midaa garana ilaahay ka rajaynaynaa inuu noogu daro wax allaale wixii nimcadaas ilaahay na siiyey ka soo horjeeda. Waxaan rabnaa inaanu maaragtay isaga mid noqonno, la hadallo, wax niraahdo, wixii nooga habboon oo maaragtay aan dhihi karno war nimcadaas ilaahay na siiyey ha naga daadinina. Cid kasta oo isku dayda ama ku tala jirta ama ku taame inaanu maaragtay u sheegno inaanan raalli ka noqon karin ayaan rabaa inaan isku ogaano. Nabadoon Salaad Cali Rooble Cismaan Taar Dhuleed, madaxii hore ee fulinta ururka Ahlusunna Maxamed Axmed Faarax, Axmed Mire, Maxamed Nuur Diini Iluul ayaa si isku mid a u taageeray dadaalada dib loogu dhisayo galmudugta cusub. Wax jabaadayna ma rabno, ciilna ma qabno, dadka nagaa ku dhammaaday. Nabad baan rabnaa, walaalnimaan rabnaa, midnimaan rabnaa, waxaan rabnaa wiilnimo inuu naga dhinta ma rabno. Waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa inaan wax kasta gaarno, in dhaqaalaha nagu kobcaan, in nabad aan helo, wax walba in waxbarashadanadu kocdo, wax walba horumar baan uga baahan. Walba deegaanka adduunku aad leedihiin in indhaha laga rido oo wada yaroo diqdiqa la idinqaasiiyo oo dadkiinni iyo bulshadiinni iyo ciyaalkiinni la kaxaysto waa damiir xumo aan laga soo kabsan karin. Waxaan rabnaa dhiyaare dadkeenna waxay dadku ku celceliyaan waxaa laga xoreeyey cadowgii shabaab wax ka daran baa haysta dadkan. Ninka yidhi anaa qabiilkiiya oo caynimo ku matalaya Dhuusamareeb, anaa dowladdiiya oo galmudu ku matalaya, anaa federaalkiiya oo ku matalaya dowladdii dhexe, anaa diintii ku matalaya, anaa saraakiishii ciidamadii ku matalaya, anaa aqoontii ku matalaya, anuu ma garanay ummaddan waxa u reebay. Wuxuu dilay masiirka ummaddan xildhibaanadii federaalka ka shaqayla, wasiiradii iyo xildhibaanadii galmudugga ka shaqayla, aqoonyantii iyo horumarintii laga shaqayn laayahay, hay-adihii iyo horumarintii bulshada iyo wixii kaloo dhan laga shaqayn laayahay. Waxay doonayaan ummadda inuu dhammeeyaan. Waxaan rabaa inaan ummadda weydiino been aanan ahayn hadday naga go'an tahay inaan kaliga noolo iska qabanno, deegaankanaga waxbarasho aan gaarsiino, caafimaad aan gaarsiino, dowladnimo aan gaarsiino, caawa ballaqaad halkan aan ka sameyno. Waxaa nasiib darro ah qofkii guddoonkii la doortay shaqsi ka tartamay oo looga adkaaday in uu inta inji galo uu yiraa madaxweynaha dhisa. Waa wax cajiib ah. Arrintaas ayadaa marka hal noqday bixinaya, yacnii ma keenayso caqliga saliimka ah hal saac gudahood in dowlad lagu dhiso adduunkana kama dhacdo, Soomaaliyana kama dhici karto. Hadda saas u fududahana qudheedo gadoonaan tegi lahaa madaxweyne ka dhisa lahaa. Waxaan ugu baaqayaa ragga mas-uuliyiinta degmooyinka sheegta Dhuusamareeb iyo Gurceel, shacabka reer Dhuusamareeb wada la xisaabtami doonaan. Leen kama aqbali doono inaad geedaha isku aaditaan. Dowladnimada haddaad u soo bixi weysaan oo shacabka aad ku hogaami weysaan, wallaahi inaadnaa degmooyinka joogin. Waxa weeye caasimadda galmudug ee 11 beelood isugu maadeen in ayday qolo gooniya ay qaadato ama maxayday isxijiso. Xildhibaan Cabdixakiim Macalin ayaa sheegay inay dhammaatay xilligii magaca iyo iska dabuureega lagu shaqayn jiray. Qolkiiba boqol aan ku kalsoonahay caawa Sheekh Maxamed Shaakir inuusan madaxweyne inuusan isoo aqoonin. Maxaanu la kugu lagoonayaa marka hadduuba sheekhu ogyahay inuusan madaxweyne ahayn? Macaawa nin inji joogaay wuxuu aaminsan yahay inuu madaxweyne galmudug u yahay? Macaawa nin inji joogaay wuxuu aaminsan yahay inuu baarlamaan galmudug u yahay? Macaawa nin inji jooga wuxuu aaminsan yahay inuu ciidan galmudug u yahay? Labad intaasoo dhan ma dhici karaan, intaasoo dhan midna ma ah.
galmudug waa la yaqaanaa barseeskeedu meeshu ka socday galmudug waa la yaqaanaa dadka matalaya galmudug baarlamaankeedu caawa doorasho ku jira galmudug baarlamaankeedu caawa la kala shukaansanaya galmudug baarlamaankeedu bari oo madaxweyne dooranaya culimaduna waa ogyihiin dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin reer galmudug iyo reer dhusamareebadna waa ogyihiin intaas waxaan ahayn gaari maysaana naftaha nagu dhibinina waa dhammaaday xilligii magaca iyo maxaa la yidhaahdaa iyo iska dabowareega lagu shaqayn karo wuu dhammaaday innagana waan garan weyna waxaad rabtaan haddaan idin kala shaqaynna xataa meeshaad u socotaanaan garan weyne ugu dambaynta meesha aad rabtaan inaad gaartaanaan garan weyne haddaadna fahamsiin kartaan ama cid aad fahamsiin kartaa inay jirto waa inaad sheegtaan dowlad urur kuma dhex noolaan karo hubaysane ururka hubaysane waa inuu dowlad ka mid noqdaa saaad ku gaari leedeen noo sheega hadday caddaato naqaano 1-2-3 haddii la sameeyo dadkan ka mid noqonaynaa haddii la caddeeyo waa laga shaqayn kari lahaa cabdiraxmaan ilaawe somali kebar dhusamareeb